madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh ayaa madaxda dowladda uga digay inay sameeyeen muddo kororsi markuu dhammaado waqtiga dowladda. Warkan axmed tifo ayaa faahfaahinaya. xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa muujiyey habka ay dowladda dhexe ee soomaaliya hadda siyaasad ahaan ay ku socoto inay tahay mid aan wanaagsaneyn una wanaagsaneyn nidaamka federaalk ee dalka uu qaatay. waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee soomaaliya hadda aysan u diyaarsaneyn ku dhaqanka nidaamka federaalka sida uu yidhi, islamarkaana haddii ay doonayso in laga laabto lala wadaago bulshada soomaaliyeed. waxa uu sheegay in dhibaatooyin ay ka jiraan xagga nidaamka federaalka, isagoo sheegay in madaxda dowladdana ay damacoodu uu yahay in ay kororsadaan waqti muddaxileyntooda markuu dhammaado kadib, isagoona sheegay in aan laga aqbali karin madaxda dowladda inay sii sameeyaan muddo kororsi oo afar sano ama muddaxileyn kale ay kusii darsadaan marka la gaaro waqtigooda 2021-ka. madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in madaxda dowladdu ay taas caddeyn ay u noqon karto inay doonayaan kororsi muddo waqti xileed kale, isagoo sheegay in ay hadda aysan caddeyn habka doorashada ee waqtiga soo aadan. waxaana uu sheegay in madaxda dowladda ay uga digayaan inay muddo kororsi sameeyaan. dowladdaana ifafaalaha ka muuqday waa inay dastuurkan ixtiraam u haynin, dastuurka haddaan ixtiraam u haynina teeramkan ixtiraam uma hayso. waxaan u sheegaynaa in teeramka hadduu dhammaado uu dhammaaday, waxyaabaha hadaaqa oo laga dhex sheegayo ayaga yay waqti badan isaga dhumina. soomaaliya waa ka timiday meeshii qofka rabitaankiisa ay ku shaqayn jirtay, dadkuna waa ka yimaadeen oo rabitaankooda ayagoo ku shaqayn karay rabitaankooda maad iska soo dhigay. kuwii shalay dagaalamayay oo ciidamada haystay oo madaaficda riday ayaa magaaladan jooga, dalka dhan jooga. kuwii shalay dagaalamayay oo madaaficda riday ayaa maanta waxay leeyihin war hadahaya dastuurka aan ilaalino, war dastuurka ha lagu dhaqmo, war dastuurka ha la ilaalin. midaan shalay wixii dhacay ogeyn maanta inuu yiraa maya dastuurka lagu dhaqmo maayo anigaa muxuu ahay waxayna macquul maaha. madaxdu shacabka markay ixtiraamaan ayay ixtiraam helayaan, qaanuunka markay dhowraan ayay dhowrma helayaan ayagana la dhowriya. shacabka hadday ixtiraami waayaan ixtiraami helayaan, qaanuunka hadday dhowri waayaana dhowri muxuu ahay ma helayaan. waxaan mar kale cod dheer aan ku celinayaa dowladda federaalka ah iyo hoggaankeedu, xukuumadda iyo madaxweynaha oo shacabku ay doorteenba sida ay wax ku wadaan sax ma ahan. siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda federaalk ee soomaaliya iyo xisbiyada dalka ka jira qaarkood ayaa horay sidaan oo kale waxa ay uga dhaliileen dowladda federaalk ee soomaaliya in aysan weli diyaarin habraaca doorashada 2021-ka, taas oo ay ku tarjumeen in ay muujinayso in madaxda dowladda hamigooda uu yahay inay muddo kale ay sii joogaan iyagoo xilka ka dhammaaday. taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in la bedelayo hanaanka amni ee xilligan muqdisho loo sugo. taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed cabdi xasan xijaar ayaa sheegay in taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed uu isbeddel ku samayn doono ammaanka caasimadda. taliyaha waxa uu intaasi ku daray in magaalada muqdisho ay kusoo kordhin doonaan kontrolo cusub ama bar ilaalineed oo kale, kuwaas oo loogu talagalay in lagu xaqiijiyo ammaanka magaalada. waxa uu xusay in dhowaan la howlgelin doono inta badan saraakiisha ciidanka booliiska soomaaliyeed, islamarkaana isgoys walba la geyn doono ciidamo iyo taliyahooda si ay halkaas ammaankooda u xaqiijiyaan. taliyaha ayaa sheegay in baraha kontrool ee isu dhadhow ee magaalada muqdisho iyo kuwa xuduudaha magaalada ay la leedahay gobollada shabeellaha hoose iyo shabeellaha dhexe dib loo durjin doono, islamarkaana la heli doono ruga booliis oo ka baxsan saldhigyada booliiska ee degmooyinka. amniga qaabka hadda loo ilaaliyo amniga qaab ka fiican ayaa imaanaya, amniguna meeshu hadda jooga ama waa ka sii fiicnaan doonaa insha allahu tacaala. marka waxaa la doonayaa inaad u diyaar garowdaan saraakiishiinan iyo degmooyinka iyo qaybaha in qaabkii hore aada wuxuu ilaalin jirteen muxuu ahaa xuduudda u ahayd xamar jeekboyntiyadii inaanu durkinayno jeekboyntiyo cusub abuurayno, inaad u diyaar garowdaan ka qayb qaadashadooda. qorshahaasi waa qorsho socda, waana qorshe aanu rabno dhowaan inuu muxuu ahaa hirgalo oo ka qayb qaataan taladiisa
degmooyinka taliyaasha qaybaha iyo gudoomiyaasha degmooyinku iyaga u dhuun daloola. Marka barnaamijka aanu ku xasilinayno magaaladan hadday ahaan lahayd rugaha iyo saldhigyada aanu badanayno, hadday ahaan lahayd kontaroolada oo aanu rabno meelaha joogaan inaanu ka sii durkino, kuwa hadda jirana aanu buliis xooggan uga tagno. ciidanka booliiska soomaaliyeed ayaa hadda bara kontrool waxay ku leeyihiin wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyada oo barahaasi kontrool ay yihiin kuwa lagu hubiyo gaadiidka magaalada Muqdisho, waxaana loo sameeyey qaab ah kuwa gudaha magaalada, gaar ahaan xarumaha ay ku yaallaan hay-adaha waa xarumaha dowladda, xaafadaha ay ku yaallaan gaadiidka soo garaya ayaa si xooggan loo hubinayaa, iyo iyada oo kuwa ka baxaya aanay jirin hubin la marsiinayo. ciidanka booliiska soomaaliyeed ee ku sugan baraha kontrool ayaa inta badan xandhiba gaadiidka gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale kuwa dadweynaha, halka dowladda soomaaliya markal hore ka soo baxay loo ogolaaday in gaadiidka bajaajta loo yaqaan la fasaxo oo ay mari karaan wadooyin badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. dowladda soomaaliya ayaa xoog weyn gelinaysa sugidda ammaanka magaalada Muqdisho, inkastoo dad badan ay ciriiri iyo cadib u arkaan habka loo sugayo magaalada oo ay ahayd in dowladda ay la timaado hab ka duwan oo shacabka aan culays ku keenin ammaankana loo sugayo. dad badan ayaa sheegaya in sida hadda ammaanka magaalada Muqdisho loo sugayo marka laga tago in isu socodka dadka ciriiri uu ku keenay ay haddana jirto hoos u dhac dhaqaale oo magaalada ay la circiireyso, maadaama ganacsatada aanay badeecadahooda si fudud ku gaarsiin karin xarumahooda ganacsiga, halka dadka dukaamaysan lahaa iyaguna aanay si fudud ku tegi karin goobaha ay doonayaan inay ka soo dukaamaystaan, taas oo dhaqaalaha magaalada Muqdisho saameyn badan ku yeelatay. xubnihii Kismaayo uga dhawaaqay in ay yihiin madaxweyneyaal ayaa waxay ka hadleen xiisadda ka dhalatay xanibaadda la saaray socdaalka magaalada Kismaayo. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya. xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar Maax oo labadaba taageerayaashooda ee magaalada Kismaayo ugu doorteen madaxweyneyaasha maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka hadleen xiisadda ka dhalatay xayiraaddii la saaray Sheikh Sharif Sheikh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarkeed, iyo jawaabtii uu ka bixiyey islamarkaana uu siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa waxa uu sheegay in Sheikh Sharif uusan ka hadlin saraakiil iyo madax ka tirsan dowladda Soomaaliya ee laga celiyey Kismaayo, isagoo ka dalbaday in arrintaas uu jawaab ka bixiyo haddii uu yahay shaqsi markaasi hore u soo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana laga doonay inuu ka damqado dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanada Jubbooyinka. dhinaca kale, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa dhankiisa waxa uu ku eedeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya in sidii waajibka aheyd uga hadlin xaalka Jubbaland oo doonaya inuu ka qayb galo xafladda caleen masaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sharif Sheikh Axmed oo runtii hadlay baan dhagaystay, wuxuu ka hadlayaa runtii waxyaala fara badan. waxaan xusuusinayaa madaxweynahaas runtii anigu xurmaynaya oo og waxa uu runtii soo maray. waxaan ku weydiinayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Kismaayo waxa weeye gobol ka mid a stateka Soomaaliya ama gobollada Soomaaliya gobol ka mid a weeye maamul aqoonsan yahay baa ka jira oo la yidhaha Jubbaland. waxaa laga celiyey wasiiradii federaalka qaybo ka mid a ayaa halkan lagu xayiray oo la yidhi ma imaan kartaan. waad ogtahay baan malayn waad la socotay, xildhibaanaa laga celiyey oo la yidhi ma imaan kartaan, kuwaa laga tarxiilay oo ogtahay sharci darro lagu tarxiilay, waxaa laga celiyey generaallo ka mid a ciidanka Soomaaliya halkan laga celiyey. waxaan ku weydiinayaa marka aad leedahay waa sharci darro in annagana la xanibo, waa run uma malaynaya personal adiga hadda wax lagu xanibo inay jirto. maxaad uga hadli weyday miyayna sharci ahayn dastuuri inaad ka hadasho ka muwaadin ahaan saad sheegtay? kuwaa lagu xadgudbay ee loo diiday iyagoo aan dambi lahayn halkan qaarna in laga dhoofiyo, qaarna la dhaho ma imaan kartaan, oo wasiirkii duulistii hawada ugu dambeeyey aan ogna. usoo kala tartamaya Kismaayo, soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed hadalka ay waxaa ku jirtay 4 sanaba doorashaa dhacda waa kugu waafaqsanahay. inta hadal ee aad tiri 900 waa kugu waafaqsanahay, laakiin intii baad ku xadgudbaysa adaa ku xadgudbaya intaba 4 sanaba waa in doorasho dhacdaa, waa sax doorasho kama dhicin Jubbaland. madaxweyne aad ahayd waad wareejisay, maxaad ku mareejisay doorasho dhacday? doorasho ma dhicin.
waxaa dhacay maxaan ku yidhaahdaa wax alla waxa aad sheegtay ee xadgudub oo dhanba halka ka jira, waxaadna rabtaa xadgudub inaad xalaalayso, waxaad rabtaa inaad boob iyo khayaabo xalaalayso, mana xalaalayn kartid. Haddaad halka hadda timaado lagu fasixi lahaana oo intaad timaado aad caleemasaari lahayd saaxiibkaagii horena, waxba umaad soo kordhinaysa, waxna uma kordhinaysa. In lagu celiyaabo magac iyo sharafa laga yaaba inay kuu tahay. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar Maax oo labaduba taageerayaashooda magaalada Kismaayo uu doorteen inay yihiin madaxweyneyaasha maamulka Jubbaland ayaa xilligan waxa ay yihiin kuwo mucaarad ku ah madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo mar kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ay sheegeen in dib markaasi loo doortay, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen magaalada Kismaayo kulamo kala duwan, iyagoo markaasi sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin cidda ee doonaysa markaasi inay wadahadal kala dhex dhigto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe iyo dhankooda oo xilligan siyaasad kula fiirsan, isla markaana ay kala sheeganayaan inay yihiin madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan waddanka Mareykankana waxa uu kulamo gaargaar ah ka wadaa magaalada New York ee dalkaasi. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa shir duceed la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Estonia iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Ireland, iyagoo ka wada hadlay yegleelidda iskaashi ku dhisan danwadaag iyo wax wada qabsi. Jamhuuriyadda Estonia waxay ku guuleysatay inay sanadka cusub ku biirto xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka, taasoo ay Soomaaliya uga baahan tahay taageero diblomaasiyadeed iyo mid horumarineed, halka Jamhuuriyadda Ireland ay tahay xubin firfircoon oo ka tirsan Midowga Yurub oo si xoog leh uga qayb qaata amniga iyo dhisidda Soomaaliya. Madaxweynaha oo sidoo kale kulan la qaatay madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika ayaa la wadaagay dadaalada ay Soomaaliya ugu jirto barnaamijyada deen cafinta iyo kaalinta uu Bangiga Horumarinta Afrika ka qaadan karo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha ee shirka qabgalaya, ayaa ka warbixiyey shirarkaasi uu madaxweynaha la qaatay madaxdaasi kala duwan. Waxaa kaloo jiray kulan looga hadlayay caafimaadka adduunka, global health. Waxaa kaloo jiray oo anagu aan labadaba ka qayb galay, waxaa kaloo jiray kulan uu madaxweynaha Mareykanku guddoominayay oo madaxweynaheennu ka qayb galay, oo la yiraahdo maaragtay Protection of Religious Freedom, ama ilaalinta xoriyadda maaragtay diinta ama caqiidada. Waxaa kaloo jiray kulamo badan oo wasiiro, heer wasiira, oo aanu ka qayb galayay sida kulan wasiirada carabta oo looga hadlayay Sacuudiga Arabka weeraradii lagu qaaday iyo baajandaha ku jiray iyo Falastiin iyo wasaaraha Israa'iil oo yiri gobollo kamid aan ku darsanaya. Axmed Ciise Cawad, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo la hadlayay VOA-da, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in saacadaha soo socda uu madaxweynaha Soomaaliya khudbad ka jeedin doono kulanka guud ee Golaha Ammaanka. Dowladda waddanka Kenya ayaa ka hadashay caruur ku geeriyootay burbur ku yimid qol ay ka deganaayeen goob waxbarasho, waa qol ay wax ku baranayeen iskuul ku yaalla waddanka Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Kenya ayaa sheegay in dhacdadaas baaritaan lagu hayo, isla markaana loo xiray dad ka mid ah saraakiisha ammaanka ilaalinaysay iyo sidoo kale xubno ka mid ah shaqaalaha hoteelka. Waxaa la sheegay in burburka uu yimid kadib markii farsamo lagu hayay qayb laacad ahayd oo dhismahaasi ku taalay. Waxaa la tilmaamay in dhimashada ilaa iyo hadda ay sii marayso 12 caruur ah, iyada oo burburka markii uu dhacay ay markiiba geeriyoodeen 10 caruur ah, halka tiro badan oo caruurtaasi ka midana ay waxyeelo dhaawacyo ah soo gaartay. Laba ka mid ah caruurta ayaa la sheegay oo dhaawacyadooda darnaa in gudaha isbitaalka ay ku geeriyoodeen. Dadka waalidiinta caruurtaas ayaa sheegay in dayac ka yimid mas-uuliyadda caruurtooda in ay u dhinteen, loona baahan yahay lagula xisaabtamo cidda ay quseyso.